kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal halkani waa channelka dabagalka wararka waa 3da bisha 9aad 2019 wararka aan idin hayno kuwooda ugu waaweyna waxa kamid ah ra'iisul wasaare qeyre oo kulan albaabada u xiran yihiin la qaatay macalin maxmuud iyo sheekh shaakir waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan siyaasadda galmudug hal dhinac ma isugu biyo shuban kartaa xildhibaanada jubbaland oo ka codsaday dowladda federaalka in xayiraadda laga qaado kismaayo madaxweynaha somalilan oo gaaray dalka jabuuti iyo ujeedka safarkiisa oo la ogaaday somalilan oo dib ugu celisay gaari lagala soo baxsaday wasiirka tirsan puntland al-shabaab oo soo bandhigtay agaasimihii hore ee madaxtooyada hirshabeelle oo isku soo dhiibaya iyo maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey duqeyn ka dhacday degmada jiliba intiir saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka jannalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay jannalkan ku soo biir adigoo subscribe saaraya kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay baahda ku xiran jannalka dabagalka wararka haatanna warkiyo fidsanna ra'iisul wasaare qeyre ayaa la kulmay macalin maxmuud iyo sheekh shaakir ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa goor dhow hoyga uu ka degan yahay magaalada dhuusamareeb waxa uu kula kulmay guddoomiyaha guud ee ahlusunna macalin maxamuud iyo sheekh maxamed shaakir cali xasan kulankan oo ahaa mid albaabada ugu xirnaa ayaa looga hadlay arrimaha dhismaha maamulka galmudugga iyo sidii madmadowga soo kala dhexgalay ahlusunna iyo dowladda federaalka meesha looga saari lahaa wararka ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha soomaaliya uu ka dalbaday hoggaanka ahlusunna inay ka qayb qaataan dadaalada dib loogu dhisayo galmudug loo dhan yahay hoggaanka ahlusunna ayaa dhawaan sheegay inuu burburay heshiiskii dowladda islamarkaana ay dowladdu uga baxday ballamihii ay la gashay hase ahaatee wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in heshiiska ay wadagaleen dowladda iyo ahlusunna uusan waxba iska bedelin waxaanu soo bandhigay qodobadii lagu heshiiyey haddaba waxaanu markan warbixintan soo socota ku eegaynaa siyaasadda galmudug hal dhinac ma isugu biyo shuban karta ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre oo dib ugu laabtay magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmuduga ayaa lagu wadaa in maalinta beri uu halkaas ka furo shirka dib u heshiisiinta galmuduga shirka dib u heshiisiinta ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada ay dadka galmudug uga tashanayaan ayahooda iyo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay waa markii labaad oo qeyre uu booqanayo dhuusamareeb laba bil gudahooda iyadoo la isku mari la'yahay alkumidda maamul goboleed loo dhan yahay oo ka hirgala galmudug khilaafyo isdaba jooga ayaana hareeyey tan iyo markii la dhisay sanadkii 2015 madaxweyne xaafa ayaa bishii luulyo aqbalay in dowladda federaalka ay soo qaban qaabiso shir dib u heshiisiin ah oo horseeda yegleelidda dowlad goboleed ka hirgala halkaasi qolaal ciidamo ah ay dowladda federaalka geysay magaalada dhuusamareeb taasoo loo arkay loolan cad oo ka dhan ah ahlusunna oo ciidamadeeda ay ka taliyaan magaaladaasi isbuucyadii lasoo dhaafay heshiisyo ay gaareen kooxdaas iyo dowladda federaalka ayaa u muuqday in ay burbureen iyadoo labada dhinacba uu midka kale ku eedeeyay burburka heshiiska magaalada hoobyo waxaa dhowr isbuuc ka socday shir beeleed looga hadlayay arrimaha siyaasadda ee galmudug ka qaybgalayaasha ayaa ka soo jeeda deegaano ay ka mid yihiin galkacyo cadaado iyo dhuusamareeb waxaanay dalbadeen in shirka dib u heshiisiinta dhuusamareeb dib loo dhigo macadka daraasaadka siyaasadda ee heritage ee fadhigiisu yahay magaalada muqdisho ayaa soo saaray warbixin uu kaga hadlayo arrimaha ku xeeran maamul sameynta gobolka waxaanu ku baaqay dhammaan dhinacyada in danta guud ay ka horumariyaan tooda qaaska ah warbixinta ayaa si hoose u taabatay muranada qabaa'ilka u dhexeeya kaalinta siyaasiyiinta ee khilaafka gobolka iyo sida xal waara loogu heli lahaa dowlad goboleedka galmudug macadka ayaa ugu baaqay dowladda inay qaadato door dhexdhexaadnimo inta uu socdo shirka dib u heshiisiinta iyo inta lagu guda jiro dadaalada alkumidda maamulka galmudug hadda waxa la hubo waa in dhammaan dhinacyadii isku hayay galmudug iyo dowladda federaalka ay hal shay isku waafaqsan yihiin taasoo ah in ay doorasho dhacdo balse weli lagu kala aragti duwan yahay qaabka ay u dhacayso iyo cidda qabanqaabinaysa doorashadaasi waxaan weli caddayn
in dhammaan dhinacyada ay ka soo wada qayb galayaan kulanka dhuusamareeb taas oo wiiqi karta isku dayga lagu doonayo in dib u heshiisiin loo dhan yahay la qabto bayaanka ka soo baxay heritage ayaa sidaasi darteed lagu bixiyay talo ku aadan in dhammaan dhinacyada ay muujiyaan dabacsanaan iyo tanaasulaad si horumar looga sameeyo dadaalada siyaasadeed waxaa fiican dadka waxgaradka sida odayaasha haweenka iyo dhalinyarada in aysan marti ka noqonin ay aragtidoodu ku biiriyaan dhinacyada ay u sawiraan siyaasiyiinta galmudugta ay rabaan Heritage waxa uu sidoo kale ku baaqay in dowladda federaalka ay ka dalbato AMISOM in ciidamada ka socda Uganda, Burundi iyo Djibouti la geeyo magaalada Dhuusamareeb inta ay socdaan doorashooyinka madaxweyne Xaaf oo mar hore ku wareejiyay mas'uuliyadiisa qabanqaabinta doorashada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayuu macadku ku tilmaamay mid aan faa'iido lahayn maadaama uusan iscasilin oo wili uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee galmudugga warbixinta ayaa dhinaca kale ku baaqday in doorka ahlu sunna ay ka qaadanayso howlaha dhismaha galmudug uu noqdo mid aan sadbursi ahayn balse u dhigma halgankii iyo dagaalkii ay muddo dheer kula jirtay al-shabaab iyo galaangalka ay gobolka ku leedahay afar ka mid ah 10 degmo ee galmudug waxaa gacanta ku haya al-shabaab sida degmooyinka xarar dheere ceelbuur galhareere iyo ceeldheera Haddii kale xildhibaanada Jubaland ayaa ka codsaday dawladda federaalka in xayiraad laga qaado Kismaayo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dawlad goboleedka Jubaland oo dhawaan madaxweynuhu u doortay Axmed Madob ayaa ugu baaqay dawladda federaalka in xayiraad ay ka qaado diyaaradaha garoonka magaalada Kismaayo kulan maanta ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jubaland ayaa waxay ku sheegeen in dadka rayidka ah ay dhibaato ka soo gaartay xayiraad diyaaradaha Kismaayo iyagoo dawladda ka dalbaday in dulimaadka diyaaradaha magaalada Kismaayo taga xayiraada laga qaado xildhibaanada ayaa sheegay in dhibaatooyinka ugu daran ay soo gaareen dadka rayidka ah sida dadka xanuunsan ay adag tahay in dhaqso lagu gaarsiiyo goobaha isbitaalada maadaama xayiraad la saaray diyaaradii tooska ahaa qiimaha lagu raaco diyaaradaha ayaa sare u kac ku yimid kadib markii dhawaan dawladda federaalka ay ku amartay shirkadaha diyaaradaha in aysan si toos ah u tagi karin magaalada Kismaayo qiimihii ay bixin jireen tikidadu aad bay qaali ugu noqdeen oo 700 sare u kac ayaa ku yimid dhibaato dhaqaale ayaa soo gaaray dadkii muwaadiniinta oo isticmaalayay diyaaradahaasi badeecada badan oo suuqa yaalay oo diyaaradaha ay keeni jireen ayaa qiimahoodii kor u kacay waxay dhibaato u keentay shacabkii badeecooyinka gadan jiray shaqaale ka shaqeyn jiray waaxyaha diyaaradaha iyo duulimaadka ayaa shaqadoodii dhibaato ka soo gaartay oo shaqo la'aan ay meesha ka soo gaartay maadaama duulimaadkii ay hakad ay galeen dhanka caafimaad markaad ka eegtid dhibaato badan ayaa soo gaartay bukaan duulimaad degdeg ah heli jiray ayaa maanta dhibaataysan daawooyin degdeg loo keeni jiray isbitaaladeena ayaa maaratay dhibaatooyin ka soo gaartay oo aanan la heli haynin waqtigii loogu talagalay qaar ka mid ah u baahnaa talaagada oo muddada gaaban loo soo isticmaali jiray maanta aan la awoodin oo transit aad u dheer ay soo marayaan taasna ay keentay daawooyinkii in ay maaratay tayadoodii iyo expirationkoodii uu soo degdego dhammaan shacabka reer Jubaland xukuumad iyo shacab iyo baarlamaan annagoo isku duuban dhammaanteen waxaan ka wada xunnahay xayiraadda lagu soo rogay dadka shacabka soomaaliyeed dowladda federaalka anagu waxaan garan lahay ma waxay yacni xayiraad ku soo dadka shacabka mase waa xukuumadda waa su-aal horta isweydiiso cidday xayiraadda ku soo rogday taas waxaan filayaa inay dowladda soomaaliya ay arrintaas ay ku gaftay tan kale waxaa jirta maalinka shalay ahaa haweenay laga soo qaaday dhoobley oo baabuur lagu soo qaaday shalay subax in saaka isbitaalka Ismaayil la keenay waad garan kartaa haween foolnayso dhibaataas intaan la eeg ay soo martay marka halkii markii hore qorshaha uu ahaa 1 hour dhoobley to Kismaayo inay isbitaalka loo soo gaarsiiyo ama 20 daqiiqo in lagu keeno halkaas waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ay shacabka ay la kulmeen sidoo kaleto waxaa jiray daaweyn la geyn jiray dhoble iyo afmadow oo kuwa u baahan freezerka oo qaboojiyaalka u baahan 125 in aan freeze lagu kaydiyo laakiin hadda daawo halkan laga qaaday waad garan kartaa inaysan halka aysan badqab ku gaari karin
سوق لو حاكم هذا داوين كاس سدر وحياة لي راجن تراكس داوين كاس شبار هذا الغبارو قبل جلان أم فريسلان لا بقى هذه كرو هذه سكوتشر يعني حقيقة دي وحوي يعني أرنتن ونقابتين تا الديار ده وحوي يعني دقال بربر بضب كانتي وحي كانتي وحوي يعني إن تجيك وحوي شقة وحوي مرتك وكردت كشعب كها إن وحوي يعني أي تبي وحوي قفك وحوي دقال أنا وسكب بحين كارين إن قفك وحوي مرك وحمر كده ولا لو يدي وحوي مرتا يعني مالها وصعود أي وحوي قبائل كأويهاي إن وحوي يعني اللي يري هذا قيب تسك قيب تيس وحوي اللي يري إنتري بالله ذكر فنيا سيدي وحوي يعني ودنا أجنبية وكب حسن دنك كلي مدحونها سومالي لان يا جاري دلك جابوتي مدحونها سومالي لان موسى بيحي عبدي يحبنا وزيرا ولا سعودا يا وحي جاري دلك سي جابوتي يدو سوين لوجو سدوي ما انت هالكاسي جرون كديارة ده مقالة جابوتي عاصمة دلك هسا يا وحكو سدوي وفدي موسى بيحي رئيس الوزراء دلك جابوتي عبد القادر كامل محمود يحبنا كلي وجدد السفر كان مدحوينها يا لغو شاقي حوجين تحيرك قطتد الدار يسكاشي غرمرك يكاد حيا سومالي لاني جمهوري دا جابوتي وعنا مدحوينها السفر كوهي لنيا وزير دا وسار داها أريمها الدبا دا يسكاشي عالميقا غاشان ديقا حانانا دا حولها اي هرمرين تكلومي سيقا وزير كاريمها الدبا دا سومالي لان ايان ادي ادو سود دويني وحان سود دويني نا مدني مدحويني موسبيحي ووفد بلادن وسوغو غاميني جوتي بوكاشاكو يمدي بوكاشادا سوهرتو بوكاشاو لالتينيمو بوكاشو اسكاشيا يو سيدي ان هوري ومرين لاين وهي ملافي اما نو ميسكا نو يالا هشيسيال هوري هي سي جري هشيسياشا اما اسكاشي سياسات اسكاشي دقالي اسكاشي حاجه معركه كالوميسكا اسكاشي معركه ميكاو هادوغاتين سند كان حا وحا رير جيبوتي كحقاب بحي سومالي لاندو حقاب بحي كما كنقف وعدار كيسا حريركي والالتي نمو حريركي اهل نمو أدبو وجيراي ووحو غيستي حريركا سانوكو هدان نهي سياسيين تي إنان سي أتكينو إنان ما ركتي ساحد أما باحد والأفرنو إنان دي أفكار جديدنا عن راعينو سيدان سياسة دان ولالتينيمو دريسنيمو نقاد دحيسة جبوتي يو سومالي لانتاد دحيسة إنا تسالو نقوتو قبل كوردر تاسينا وحايلات هاي لابده هقال ايا فكر كيغي كورشين تيدي ودده دي تلمان تيدا ايا كاهايا إمي كاشير بيكو جيران شير كاسوه كاسو بيحي دونان أنا كنا شير بانقالني قول كا ودا هذا الكاسو نو سي سعون دونا مدهو جينا كل إيبا سيهور دعا وده اللي دونتي أد بادو ما سيهور جبوتي دمان تيل با وان سلامنا أد يا أد يا أد بانو ومهال نقينا وفرح سنة هاي وقشاد طنان كل نمي ونالو عسمي نحوينها جبوتي وكو عسمي بنحوينها سومالي لان وقشو شقو إن لبدا دل عايز شارك ولا لها واحد من كل حياة هنا شيء من مادان أو حضان أو أرمه عالم يجت تنهو ده إيو هي كوبريشن إيو سكاشي كل حياة كود حضان مرة وربا أنت عصوب بين خص سلاسين سلاسين تاعي بوقف هذا يبو وبوقف هذا أول مع الموضة إن شاء الله هنا بنتجول دينك كله سومالي لان أيه دي بعلي سيجاري لقلا صباح سد وسير كتير سن بنتلان Soomaaliland ayaa maanta dib ugu celisay wasiir dawladda caafimaadka Puntland Sayid Umar gaari uu leeyahay kadib markii uu kala soo baxsaday nin dhalinyaro ah oo ay ehel ahaayeen gaariga ayaa muddo hadda laga joogo lix ciisho waxa lagu qabtay magaalada Berbera waxaana masuuliyiin ka tirsan Soomaaliland ay sheegeen in shakhsiga gaariga la soo baxsaday uu doonayay inuu ku iibiyo gudaha deegaanka ka tirsan Soomaaliland maanta ayaa gaarigaas waxa ku kala wareegay Soomaaliland iyo Puntland masuuliyiin kala socday xilli ay ku kulmeen deegaanada xadka ah ee dhinaca gobolka Soomaa dhinaca kalena ururka shabab ayaa soo bandhigay agaasimii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle oo isu soo dhiibay ururka shabab ayaa soo bandhigay muqaalka iyo codka mid ka mid ah agaasimiyashii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle oo isku soo dhiibay Xasan Umar Ahmed Xasan Mahdi oo dhowr bilood ka hor laga qaaday xilka agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu soo bandhigay warbaahinta taageerta al-shabab warbaahinta ayaa xustay in Xasan Mahdi uu ku sugan yahay xarunta walaayada gobolka Hiiraan oo ah buuqda caqable
حسن مهدي ayaa sheegay in muddo 3 bilood uu ahaa agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle haatan uu isaga baxay siyaasadda ma jirtay ilaa hadda wax warow ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku saabsan agaasimiyo hore Hirshabeelle Xasan Mahdi oo isu soo dhiibay shabaab ugu dambeena Mareykanka ayaa faahfaahiyay duqeynka dhacday degmada Jilib war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaarada Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa lagu sheegay in Mareykanka duqeyn dhinaca cirka ah uu ka fuliyay degmada Jilib ee gobolka Jubada Hoose qoraalka Afrikom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadood Soomaaliya ay maanta ku beegantahay 3da bisha 9/2019 duqeyn dhinaca cirka ah ay la beegsadeen xubno ka tirsan shabaab weerarkaas ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen hal xubin oo ka tirsan shabaab isla markaana sidoo kale ay baaritaano ku sameyn doonaan haddii darayda ay wax ku noqdeen duqeyntaasi Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya illa inta laga wiiqay awoodda shabaab warkan ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaarada Afrika ayaa ku soo aadaya xilli sanadkan 2019 uu Mareykanka kordhiyay duqeymaha ka dhanka ah shabaab warka channelka dabagalka wararka wanaagaynta haddii aad ku cusubtaa channelkan ku soo biir adigoo subscribe saaray kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 4:20 saac wararka halkan aan ku baahino wararka halkan aan